يبدو الحين اللي جاي ديو كله وحيل متعب اللي دوم فانتي ده على يشوب كي يبدو بالوقت يا سيدات كسرية هوس أن أنت أنا كسر دقيا تيل سعيد تونك هي دب دب كوري واي بيرو هوز يا دور بقوله بير بالوقت واي ما أنت مرك عشر كفر واحد استانين وعن مغرفان قلبي دحقان الددوين على كسر من مجال حبة كتاريخ يا إيل يضع معكوا يدين السوي واركان يندتكو أما وجود يا رجالين رافك اللي حاس كلا يديرتا والله شايفين كسر وجهه يهين لا حبة عليكم تها إيل ددوينه waxay farimo kala duwan u direen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha biyaha keenay kara ee kamid ah intogaga iyo wabiyasha hadaba waa sidee aragtay Raadayl waa kuwan iyo kaarti dhibtay walaal biyo badan waa maqlay laakiin aanu waxligaas aqli ma aan lahayn laakiin waxaan joogay tiyaatar ugu dambeeyay oo duufanta ahayd oo roobkii badnaa oo la dhahay qaybtada qaybtada dhulka ayaan cilmiga dhulka soo bartay dhahayeen dhul gariir baa ku dhex jiray oo madam markii noo yimid madaxweyne faraan madaxweyne hore dawladda Puntland oo dhahay meeshan waxa loo arkaa dhul gariir baa ka dhacay markan iyo masuuliyiinta aad iyo aad u badan yihiin xiliya badanna way dhaceen dhibaato badanna daryeel ayna hayaa naga soo gaareen waxaan hadal u nugul baanahay sida xaqiiqda hore noo sheegay marka waxaan filaynaa inaan si fiican uga fejignaano sababta fiicantay wacyigelintu in dadka la wacyigeliyo in meelaha gudan laga baxo in xoolaha la jiriyo ama meel dugsoona dhexle loo raro ama meel gebiyo la geeyo marka dadka waxaan ku bogaadinayaa boqolkiiba boqol inay fariimahaas la soo diraayo oo waliba hadma ay soo dirayso ay qaataanin weelayaanin soomaalida waxay ku maamaadaa sharutooga hay khayr waxba kuma yeelee marka waxaa la sheegay dowrtooga hay oo ka digtoona oo ka fiigno wixii alla qadarina waa meesheeda ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ilaahay wax khayr qabo noo qadaro waan roob aan daadayn lahayn daad wax qaadan lahayn mid xoola laaya lahayn meegi aanu ku barwaaqowno baan ilaah ka rajaynaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Ayl min Tuulo min Degmo waxaan gaarsiinaynaa inay wacyigelinta aan la sheegayo ay qaataanin sida ay tahayna ay ugu dhaqmaaniin halkan roobab duufaan leh waxay ka da'een 2019kii anigu goobjoog baan ahaa magaalada ugu qabtay magaalada meel dhow bay biyo soo gaareen togan meel dhow bay soo gaareen biyo jooga iyo mitiraadka ay gaareen weligood ma aysan gaarin Aylna hadda waxaan leeyahay halkan aan hadda taaganahay waa biyo mareen roobkeedii baan wali diinay waa biyo mareen marka dadka waxaan aad ugu boorinayaa miyiga magaalo meel kasto la joogaba in meelaha godan laga baxo ilaahayna la tala saarsado ilaahayna waxaan ka baryaynaa roobada wax la yeelin oo aan duufaan lahayn baan ilaahay ka baryaynaa dadka kale oo ma garanaysa mas-uuliyiintaana waa inay dadka la hadlaan oo meelaha ay community-ga la hadlaaniin markii khatarahaas oo kale la soo sheego wasaaradda hadda gargaarka oo kale waa disaster-kay masiibooyinka caalamiga ahi way ka hadashay fariinteedina wayna soo gaadhay waxaan rajaynayaa reer miyigana inay sidaas oo kale ugu dhacayso laakiin reer miyigu inta badan waxay u badan yihiin dad aan waxba akhriyin waxa fiican in ma garanaysaa meelaha la isugu tago dadka la gaarsiiyo baabuur magaroofana lagu xiro waddanka la gaarsiiyo masaajidda laga alaamiyo jimcayaasha oo kale laga soo jeediyo insha allah binillaahi kariim waxaan rajaynayaa inay khayr noqoto roobab lagu dirsado oo barwaaqo iyo waqti dheer loo caayo ay ino qabtaan waxnayna yeelin marka ilaahay waxa ka baryaynaa ilaahayna ka nabadgeliyo duufaanahaas iyo waxa la sheegay ilaahayna barbaran ka mariyo ilaahay ka baryaynaa marka dadka hadda wax saadaaliya badanaa hadda waa loo buunbuuniyaa waxooda waxay sheegay waxba laga arkaa laakiin waxaan lema dadka hal iska diyaar garoobo oo badanaa meelaha banaanada abgaraasa roobakoonta ama buuraha ama magaalada dooxooyinka ka baxsan dadku haa iska tagaan hal iska diyaar garoobo waxaas iska dhigi kara ilaahay ha loo noqdo ilaahay ha loo noqdo waxyaalaha ayna arki jirin weeye duufaanaha iyo dabaylaha kan iyo hadda Liibiya waa arkayseen Sacuudiga waa arkayseen meel kasta waa ka arkayseen hadda waxyaalaha ka dhacay marka ilaahayna waa roob biyo duulayo gurihii qaadanayo baabuurti qaadan dhirti qaadan waxba reebayn bay ahayn marka ilaahay aan ka maangalo raxmadaasna ilaahay waxaan leenahay ilaahay si khayrka oo shuban oo khayr ilaahay noo ka dhigo magacaygu waa maxamed ciise cumar oo jooga degmada taariikhiga ee Ayl runtiina Ayl marar badan baa ma taqaanaa barnaamijka duufaanada iyo ku soo laabteen waxaana cashar weyn ka barannay
والله إني ودوام غير لكن هذا جرات كذا متشوقين لكن كل عاد كوا عاد يا عاد لو ضيري يا لكن كوا كذا ميو عن لو هذا كوني هذا دوام سيارة توك يا هذا أي لو قبت أو عاد يقولون هل يا هذا إيو فتح هذا اسمه يا هذا يقول يلته كيو هو سكوت لكن غير هذا تاسك غير هاي لكن هذا أنا والله أخبر إن شاء الله خواص كده هاي لو سهره marka hore ilaahay waxaan ka baryaynaa in aan duufaan ilaahay noo keenin ummada islaamka meel kasta ay joogto ilaahay in duufaanta ilaahay kan duufaanaha iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo wax kasta wax yeelahay ummada islaamka meel kasta ay joogan ilaahay kan nabadgelyo walaal duufaanaha walshey waan ku wacyi gashay dadka islaamkaana waxaan leenahay demaan ana biya mareenka oo maartay inay ka feeyignaan waan daneena aan waayeen u sheegay sida sawaashu sheegtay waxa soo socda dabaylo iyo roob duufaan wata sida ay fontiin caalamka qaarkood sida Liibiya iyo ka dhacay dadka deegaanka ah ama xil badiyaha ahaadeen ama dadka deegaanka degan ha ahaadeen waxaan ugu baaqayaa kuna wacyigelinayaa inay ka baxaan meelaha godan oo biyo mareenka ah kana feejignaadaan roobka iyo duufanaad waxaa jira dadku waxay aaminsan yihiin oo ah musiibooyinka in mataqaanaadee hay'adda musiibooyinka inaysan waxba ogaan karin tiknoolojiyad ba caalamka la gaaray wax walbana waa la socdaa wax walba qadar ilaahay ku dhacaan taas iyadoo la aaminsan yahay ba tiknoolojiyaduna sahli ka dhaa in wax kasta loo ogaado waxaan ugu baaqayaa inay meelaha kuna ka baxaan dalsan tv na waa mahad celinaya dalxamur sal cabdi telefishinka yaraadiyaha dalsan degmada ayl fogaysiis farxadle haddii aad joogtid dalalka midowda yurub uk canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet iyadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay Premier Wallet.